taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaagaarshaan Nasra Faisal Cabdi Bootaan iyo saraakiil uu hoggaaminayay ayaa kormeera kusoo gaalabixiyey fadhiisimada ciidan ee deegaanada bariga gobolka Sanaaga, gaar ahaana deegaanada Carmaale iyo weliba Ceelbuur, waxaana taliyuhu markii uu halkaasi u gaadhay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee fadhiisimadaasi, isagoo dhinaca kalena warbixina ka dhagaystay taliyaasha guutooyinka 3916aad. xuquuqdaanu ku leenahay baanu ka helnaa, mid ka badan baanu ka sugaynaa, waana waajib. Yaa janal ciidan baa ku khudbadeeyey baa layidhi, waxaanu joogeynaa halka, waxaanu ku joogeynaa dhimasho. Haddaan nolol ku joogeyno, waxaanu ku joogeynaa dhimasho. Haddaanu nolol ku joogi weyno, dhimashaanu ku joogeynaa annagoo Soomaaliland. Dad baa waxay yidhaahdaan guutadii 116aad waa tagtay. taliya indhahaagaad ku aragta guutadii 116aad waa joogtaa. Shakhsiyaddan haystay baa tagay. taliyihii guutada hore u haysan jiray iyo shakhsiyaddan haystay un baa tagay. guut ciidankii waad aragtaa siduu u joogo, siduu u shaqaynayo, waajibka u qaadanayo, haddana ugu yahay waajibkiisa iyo shaqadiisa. waxaan kaloo leeyahay taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta saddexaad Faisal Cabdi Bootaan, waxaan ogeysiinayaa inaan wax budlaan la yiraahdo halka jira. dadku waa Soomaaliland, dalkuna waa Soomaaliland. waana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaagaashaan Nasra Faisal Cabdi Bootaan oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo dhiirigelin oo ku aadan ciidamada qaranka, isagoo dhinaca kalena ku goodiyey cid kastoo kusoo xadgudubta xuduudaha Soomaaliland inay tallaabo aad ay ka qaadi doonaan. waxaana taliyuhu waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegasho ay budlana sheeganayso xuduudaha dalka Soomaaliland, kuwaasoo uu ganafka uu ku dhuftay sidaa u ilaalisaan deegaanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo jiidaha aad joogtaanna waanu ka dhiirigsannahay. aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo 100% aan ammaanayaa ciidamada fadhiisimada aad joogaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. guutada 116aad oo deegaanka ay joogto gacan hanatay oo wax badan ka qabatay oo la dagaalantay dhuxusha iyo dabargooynta daaqa oo la dagaalantay wax allaale wixii nabadgelyo darawada iyo guutada ciidanka jooga Ceelbu, ciidanka jooga Dhahar, ciidanka jooga Baraagaha Qol, ciidanka jooga Fiqifuliye, dhammaantood ciidamadaasu waxay ka tirsan yihiin qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka. waana ciidan ammaanan, sharafkoodii iyo karaamadoodii leh. annaguna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo hawsha qaranka u haysaana. qaranku waa idinku og yahay hadallada soo duulduulaya beryahan dambe aan maqmaqlayna. waxaa ciidamadii Sanaag bari joogay way ka baxeen meesha oo way aagbadisheen. kamay bixin guutooyinkii sidoodba u shaqaynayaan, way fiican yihiin, waa kuwa jooga, waa taxare walba calanku ka babanayo. waxaan cid walba ogeysiinayaa waxa meelaha hadallada haddeer ka soo duulduula ay yihiin oo aan maqlayo saraakiil iska daba hadashay oo argagixisa iyo shabaab iyo wax ka sheekaynaysa. horta shabaab haddii la sheego, shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo af uruur bay joogtaa. meelahaasuna dee Soomaaliland kama tirsana, Bidlaan bay ka tirsan yihiin. malaha janaanka iyo sarkaalkii cashuurba way ka qaldantay. shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo af uruur bay joogtaa. meelahaasuna waa meelaha lagu ogyahay Bidlaan xuduudaheeda. annaga Soomaaliland gudaheedana ma joogto. waxaan idiin sheegaynaa annagu cidna dhibo ma hayno, laakiin waxaan jecelnahay in nabadgelyo iyo darisnimo wanaag lagu wada noolaado. darisnimo wanaaga ina dhaqa madaqadaas waa madaqad nabadgelyo. dadka Sanaag bari jooga Baran, Hadaaftimo, Ceelbu, Dhahar, Xiingalool, Damala Xagare, Carmaale, dadkaas waa dad nabadgelyo, waa dad soo jireenahoo bareero ballaaran weeye, waa dad wanaag iyo hufnaan lagu bartay. maaha dad dagaal iyo xamaasad iyo dhibaato la dhex keeno. haddii aqooladiina ka imanaysa boosaasi iyo garowe aafidada kala bixi weydaan, annagu xuduudahayagu waanu sugaynaa. afarkan taliyaha ayaa meesha ka saaraya hadalhayn ay warbaahinta Puntland tabinayso oo sheegay in ciidamada Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ali Ado Daahir, Telefishanka Caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.